بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سحات هذا قالي قوائدين سلامي وولاشين أم الزهور كوكين أم بيوتي وقهران تدي أجن وكان قعصب تاي سبسكرايب نوصار حدي أدن لجيو قدر تقيت اللايك إيا كومن تيغا صور دواد ولا لها قالي قا وقهران تي آد إياد قوم هاد سنتهين سيد قروح ذا بدن آد دي ديري قلسان آدنا يقوسوا مهاد علسان مهاد سندين سحات قالي قا أحمر والمهداء إذن له فكتا لاي بكسو حاتيهن كرب كيغا كيس حبتي قالي اه ما انت بحان ايه سمينا يا ان عسري ير او ما شاء الله او مركا تي في غفير سنة يسيدو كليت اهد كو انفع ايو ان مركا ان شاء الله اسحبتي ذا قالي اه سيدا فضوط ان او سمينا ايه وحيالا فضوط ان كسمينا ايه يا ما شاء الله ديگا نوات كيه اللي دونتا ان ان شاء الله اسحبتي ذا قالي اه وحوال بو مركا سوحان جعلها او اد كفا ايدي سان ان ان ينسو قد بيا اسحبتي ذا قالي اه ان شاء الله اوكي اسحبتي ذا قالي اه inta waxaan ku soo diyaar gareystay in baaquliga waaye waxaan isugu geystay in laba galaas oo bur ah sidoo kale tahay saddex qaado oo caano booro ah caano booraha nooca haystid waa isticmaali kartaa sidoo kale wax yar oo cusbo ah sidoo kale hadda waxaan ku soo dalaysaa darkeesaan in yar oo baking powder ah qaandada afkeeda horo oo kale tahay waaye oo baking powder ah ee sidoo kale waxaan sameeyo si fiican ayaan isugu qasay asxaabteyda qaaliga ah waa mashallah casri aad u fudud asxaabteyda qaaliga oo aad ka helaysaan okay asxaabteyda qaaliga bakeerigan aad arkaysaan waxaan ku soo shubay sokor een hal bakeeri iyo half sokor ayaan isticmaalayaa haduu ilaahay raado marka inta waxa igu jiro galaas caana ah galaaskan oo dhan ma wada isticmaalayaa laakiin wax yar oo waxaan rabaa sokortaas bakeeriga ibarka ah aan ku soo qasan karo kaliya ayaan ka isticmaali doonaa okay inta waxa ku soo darsada asxaabteyda qaaliga ah waa isla bakeerigi oo xoogaa ka maqan waxaan ku soo shubtay een half oo butter ah oo midka cusba la'aanta ah iyo half subag ah ayaan isku soo daray asxaabteyda qaaliga ah waan ku sameynaa haduu ilaahay raado mashallah inaba caadi maana asxaabteyda qaaliga ah loos ma u baahanaysid aad tv ku fiirsatid ma u baahanaysid inshaallah haduu ilaahay raado sameesta idinkana aad ayaad aga heli doontiin barobeya marka insha allah saad arkaysaan asxaabteyda qaaliga ugu horeynta waxaan ku soo qasayaa batarkii waaye ama subagii aan isku daray waaye ayaan si fiican isugu qasaa waad arkaysaan iyo burkii waxyaalahaas ayaan si fiican isugu qasaa intii aad arkaysiin kadib waxaan soo diyaar gareystay caanihii ayaan waxaan ku soo qasay bakeerigii iyo barka oo sokorta ahayd ayaan ku soo qasay inta sir ayaan ka isticmaalayaa saad arkaysaan marka insha allah asxaabteyda qaaliga ah burkina wuxuu ahaa laba koob marka insha allah waa isku soo noqonaynaa markaan soo qaso kadib markaan soo qaso asxaabteyda qaaliga ah waa kasaa masha allah markaan si fiican u soo xashay waa kara hadda waxaan sameynaa asxaabteyda qaaliga labadaas qayb aan ka dhigaa aad arkaysaan qaybtan ayaan soo fidinaa marka intaan soo diyaar gareystay asxaabteyda qaaliga ah waan soo fidinaa waa kasaa waad arkaysaan waan soo fidi spacega noocaas intaasaan kasoo dhigtay aad arkaysaan maasha allah aad ayuu kustoona zaa'idna ma u buurinin laakiin waa kasaa xoogaa wuu cayilan yahay cajiinkii marka waxaan sameynaa geesahan ka jarjaraa dartaan markaan kasoo jarjaray waad arkaysaan asxaabteyda qaaliga ah kadib waxaan sameynayaa sidaas ayaan ka dhigayaa ladhu waa samaysteenaa umaleynaa waa kasaa hadda ka hor anoo sameynayna waan soo geliisaan umaleynaayo laakiin insha allah waa fiiri doonaa isagana waa kasaa asxaabteyda qaaliga sidiioo kale haddana waxaan sameynayaa markaas aska wada dhigo waad arkaysaan mid walbaba sidaas ayaan u jarjaraa aad arkaysaan leleenkaas marka haddana waxaan sameynaa asxaabteyda qaaliga sidaas ayaan sii yeelayaa aad arkaysaan waa kasaa saas ayaan u yaryareynayaa kasaas ayaan kusoo wadaa asxaabteyda qaaliga ah sidaas inuu u kala furfurmaa la rabaa yaririiskaas aad ka dhigtid okay marka asxaabteyda qaaliga ah dhammaan markaan soo dhammaystiray waa kana hadda waxaan sameynayaa marka saas ayaan usoo kala bixinayaa saxana wax yar bur soo marinayaa kadib waan soo soo saarayaa waad arki doontaan markaan soo dhammaystiyna waa kana asxaabteyda qaaliga waan idin tusinayaa marka waa kaasa asxaabteyda qaaliga ah saxanka ayaan saas usoo wada saaraa aad arkaysaan kulli waa soo kala bixiyay qaybta kalena waa soo kala bixinayaa iyadana markaan saxanka saas oo kale usoo saaro ayaad arki doontaan labada saxanba waa idin tusinaa laba saxanaa kasoo dhigaa ka asxaabteyda qaaliga ah waa kana
labada saxan midna waa kana insaan ayaan ka soo dhigay midka kalena waa kana saad arkaysaan waxa si yariiska ee waxa waa ku daadsana ee sisinta madow waaye ayaan saas kor ugu soo daadsaday marka insha Allah hadii aad doontana waa ku dhex qasan kartaa marka dhanki iyo saliida hadana waa kana saxaabtiida qaaliga ah markaan imaanay waa ku soo wada shubayaa marka waka saas xaqteeda qaaliga ah saliid kullal iska ilaaliin muko ana marka ku shubaa gacanta xataa oo iga soo gaar saliid faninkeeda marka kaasa u isticmaala wadarkeesan maho hal mar hadduu xanuunku i gaare ya waka saas marka saas xaqteeda qaaliga ah iska ilaali idinkana ana jawaa dareemay marka okay saxaabteeda qaaliga waad arkaysaan saas ayaan ku soo wadaayaa haddana markuu noo guduuto ayaad arki doontaan insha Allah hadduu ilaahay raado waan jarayaa kadib markuu noo guduuto waa kana saxaabteeda qaaliga ah videoga waa idin soo gaagaabinaa saxaabteeda qaaliga ah saad arkaysaan diyaar waaye haddirtaan marka sidaas ayaan ugu soo bibixinayaa haddana qaybta labaadna waa idin tusinayaa kadib markaan soo diyaar garay waad arki doontaan insha Allah haddana qaybta labaad waad arkaysaan asxaabteeda qaaliga ah haddana markay gaduudato ayaan isku soo noqonaynaa qaybtan iyaga gaduutaan okay diyaar waa asxaabteeda qaaliga ah waan soo bixinaa waxaan isku geysanayaa baastamiirka ayaan isugu geynaa kadib ayaad arki doontaan okay asxaabteeda qaaliga waad arkaysaan waa soo diyaar gareeyay baastamiirkan ayaa saan ugu soo shubay dhammaantood hadda waxaan sameynayaa marka weelashiyaan ku shubanaa waa arkaysaan yariiriisu u macaan badan yahayna ila soo tijaabiya idinkana insha Allah marka weelashiyaan ku shubanayna asxaabteeda qaaliga ah okay asxaabteeda qaaliga inta waxaan kusoo diyaar gareystay dhaladan waaye dhaladan ayaan kusoo diyaar gareystay dhaladan waxaa ka dhammaaday mayones dhalooyinka mayoneskaaga dhammaaday ha iska tuurin waxyaalahan oo kale ku anfacayaan waa arkaysaa okay haddii aa meelo kale haysidna waa ku shuban kartaa laakiin ani wax walbaan u isticmaala liima ajaarkoo kale iyo waxyaalaha aan markaas u baahanahay yaa ayaan iseega shubtaa okay asxaabteeda qaaliga ah waxaad arkaysaa waan kusoo bilaabay dhaladan ayaan kusoo shubayaa waad arki doontaan waynu ku xanaaneynaysaa oo ilmaha mar walba kaa furi karaan marka waakaasa waan kusoo dhammaystiray asxaabteeda qaaliga ah way buuxsantay midaan qayb kale ii soo hartay iyadana baaquligaana ku shubaa iyadana dhalada waakaasa maasha allah wax badanayna kuu qaadaysaa dhaladan waa mayoneska waaweynka waad arkaysaan waakaasa asxaabteeda qaaliga ah qaybtan waa kana qaybta kalena baaquligan isku daboolkan kusoo shuba iyadana miiska kusoo diyaar garaysanaysaa tv-ga markaa fiirsanaysa aada ayay ku anficaysaa alaabtan maasha allah waa alaab jiro loos a aaga maarmaysid insha allah hadduu ilaahay raado asxaabteeda qaaliga ah soo dhawaada idin leeyahay waad arkaysaan qaybtan intaan kusoo shubayaa waan kusoo wada dhammaystiraa insha allah sokorna wuu leeyahay buu macaan badan yahay haddii aada u baahan tahayna sokor kale haddii aada dadka macaanka jecel tahay sokorta ugu horeynta muku qasis gadaal ayaa aga qasanaya haddii adiga aa macaankaaga aada aada u jeceysa oo dadka macaanka jecel haddii aad tahay waa ku darsan kartaa iyadana inaad dhalaalsatid kor waa ugu sii shabin kartaa haddii aa rabtid okay asxaabteeda qaaliga ah qaybtanna waa diyaar gareeyay waad arkaysaan daboolkiisa ayaan soo saarayaa waakaasaa qaybtanna waa diyaar iyadana waakaasaa miiska ayaa dhinac kasoo dhiganaysaa qaxwadaada iyo wixii markaas kaleeto ku diyaar gareysan soo qaado soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah alaabtan waxaa la dhahaa alaabtii tv-ga intaad fiirsanaysid loos a aaga maarmi laheyd soo dhawaada idin leeyahay walaalaha qaaliga ah waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh